Ummadu waliba waxay hodan ku tahay afkooda. Marka aad Soomaaliya joogto, waxaad arkaysaa magacyo laga soo minguuriyay afafka qalaad oo lagu qorayo goobo ganacsi. Dadka qaar ayaa u arka taasi inay tahay ilbaxnimo iyo in lala jaanqaado dunida casriga ah. Waxayna gabi ahaanba taasi meesha ka saartay afkoodii hooye ee Soomaaliga. Meelaha qaar ayaa waxaa lagu qoraa magacyo ka kooban af Soomaali iyo afafka qalaad, waxaana tan iyo burburkii dowladdii dhexe meesha ka baxay horumarinta afka Soomaaliga, iyadoo goobaha ganacsiga lagu qori jiray magacyada Soomaaliga. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho ayaa sheegay in arrintan ay sabab u tahay dhalinyaro ka timid qurbaha oo goobo ganacsi ka furtay Muqdisho, iyo manaahijta laga dhigo iskuullada oo iyaguna ku qoran afafka qalaad, taasi oo jiilalka waxbaranaya ku dhiirigelinaysa isticmaalka afafka qalaad. Dad badan oo wadamada kale kasoo gala boorarka iska qoranayaan si inaad joogto Nairobi iyo Addis-Ababa oo kale ama Sweden qaybo ka mid ah. Qofku waxba uu ku weydiina luuqad Ingiriisa ku dhehe, luuqadda Ingiriiska ma fahmaan, markaasuu ku leeyahay ninkaas kale la hadal ama xaggaas la hadal. Marka afka Soomaaliga wanaagsan, sheegaan inay ugu qorto mobile waaye, sheegaan isaga saatigaasa la lahaa. Dowladda Soomaaliya way ka gaabisay inay micnaha ka hadasho boorarkan iyo luuqadaha waddanka iyo aad iyo aad markuu ugu gaabisay. Ku baraarujinaynaa shacabka inay diiwaan geliyaan hadalkooda iyo waxyaalahooda kale ay ku asbixiyaan. Waddamanka hadda Afrikada noo dhow, eri Soomaaliya uguma qorno boorkooda, laakiin Soomaaliya waxaa laga helaa waddan shisheeye, waxay siinaa boorkiisa meesha ugu qoran luuqadiisa. Dadka oo supermarketyada oo ka furtay Muqdisho, gaar ahaan caasimadeena Soomaaliya, dadka ka furtay waxaa ugu soo jeedinaynaa sidoo maycayada ugu bedeleen ka mid ah meelaha oo supermarketyada oo ka mid ah sida camal moolka iyo taqalla iyo dadka ugu badan inay afkeena Soomaaliya wax walbaa ka muhiimsan inay afkeena Soomaaliya aan horumarino, sida wadamo qaar ah wadamada qaarkood inay joognaa iska dhihin, sidoo kale Soomaaliya joognaa aniga mar walba inaa waxaa loogu baahaya in afkeena Soomaaliya aa kor u kicin, inaa wadamo oo shisheeye oo Ingiriis aan ku qoran aniga ma rabin, sababtoo ah qof muhiim ee qof heerbaadiye camal aa ku imaanaya mool aa u tilmaameysaa moolka ma fahasano wixii laga wado laakiin eri Soomaaliya wax ka wanaag badan meesha ma jiraan. Dadka ganacsiga ama meheradaha magaalada ku leh waxay u badan yihiin dad Soomaali ah, ma ahan ajaanib, ma ahan dad Italy u dhashtay ama Ingiriis u dhashtay ama Germany u dhashtay. Waa dad luqaddeena hooyo si fiican u yaqaano, waa dad waddankii kusoo barbaaray, kusoo koray. Markii laga reebo dad yar oo qurbaha dheer nooga yimid, way ku adag tahay marka in qof ki yimid dhulkii miyiga inuu fahmo waxa ku qoran ganacsigeena, irdahan ku qoran boorarka. Marka ani ahaan taladaas ruhaantii aada ugu soo horjeeda, wacyigelin fara badan haddii laga sameeyo ruhaantii waxaa aaminsanahay in la guuleysanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa si luqaddeena loo horumariyo oo maxaan ku dhahay meel sare ay u gaarto. Waddan waliba waxa uu ku tiirsan yahay number one waxa ka ah luqaddiisa. Marka luqaddeena afkeena qalaad ee hooyo ruhaantii wuxuu u baahan yahay in kor dhulka laga soo qaado, kor loo kiciyo. Kan gobol caasimadda jooga iyo kan baadiyaha jooga saameynta way wada gaadhay. Kii baadiyaha joogay luuqaddii hore iyo dhaqankii intii uu ka tegey carkasaa ninkii geel raacay isagoo dhexda ka xidhan otay wata oo go iyo meel ku turay iyo macawisii wuxuu odhan marka aad bay u saameysay. Macnaha maanta meel kasta hadaa fiirisid waxa wax ku baxayaan waa luuqad Ingiriisi. Dabcan luuqadda nin baa iska leh, annagu Soomaali afkeenaasaan leenahay. Waxa ugu badan ee saameynta dadka ku yeeshana waa afka. Meel walba aad fiirisidna luuqad af Ingiriisi ayaa looga hadlayaa. Okay, luuqad af Ingiriisi haddii lagu hadlo adigu waa tagaysaa, adiga cunugaada wogu u noqon doonto muxuu ku hadlayaa? Soomaali kuma hadli doona dabcan, luuqad af Ingiriisi buu ku hadlayaa. Soo waxaa loo baahan yahay dadka ay xilka ka saaran tahay inay arrintan sida dhabta u taabtaan. Dukii hore ee Muqdisho, Yuusuf Madaale ayaa amarro ka soo saaray in meelaha sidoo kale goobaha ganacsiga aan lagu qori karin afafka qalaad, walow intuu joogay ay wax ka dhaqan galeen, balse ayna u dhaqan gelin inta ugu badneed. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Shabeel TV, Muqdisho.